deegaanada hoos yimaada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu arkay diyaarado jawi hoose ku soconaya kuwaas oo baqdin galiyay dadka deegaanadaasi. Waxa aragtiyo kala duwan ka bixiyay waxgaradka halkaasi ku dhaqan, sida warbixin amurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cali Dagjar. deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool, degmada Talex, degmada Xudun iyo deegaanka Godaale, maalmahan waxaa lagu arkay diyaarado iyagoo ku soconaya jawi hoose, kuwaas oo la sheegay inay macdan ay baarayaan. haddaba waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay oo go'aan ka soo saaray golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna uga degeen diyaaradahaasi cidda wata inaanay isku dayin inay deegaankaasi ka baartaan macdan iyo weliba shidaal. arrintaas ayaa waxaa sida uga hadlay garad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo garad Mashqar oo haatan madax ku sugan deegaanka Dherkeengeyo ee gobolka Sool. anigu sidaad diyaaradaha u maqasheen baan u maqalnay, sidaad ogtahay saxaafadana waa dib ka maqlay yama deegaanka Godaalo hareeraheeda afar meelood oo ka mid ah ayaa shalay subax iyo saakaba yimaadeen diyaarado dadku ka argagaxeen oo helikoptera waxay ka qaadayaan iyo waxay ku sameynayaan lama garan. marka dadku markay arkeen diyaaradaha inay maaragtay shiid ay hareeraheeda wada degeen hal mar bay waxay sameeyeen inay aadaan oo ay ciidan intay isku ursan war meesha aynu tagnay yidhahdaana baabuur bay ka haysteen. marka meeshii markay tageen ayaa waxa dhacday ciidankiiba ku dhawaadeen ayay diyaaradda kacday. markay kacday meeshii ay ka kacday bay dabcaan ku dhawaadeen, kabacdina baabuur Land Cruiser ka soo baxay, meerku meeshii ka soo baxayna way xabadeeyeen, way isxabadeeyeen iyagaaba nagaga horreeyay bay yidhahdeen oo ma waxay ilaalinayeen meesha ay ka kacday iyo waxay meesha ka gurashay. marka anaga baabuurkoon xabada ku ridnay, kabacdi baabuurkuu naga cararay, meeshii baanu tagnay waxaa nagu tagnay qalab wax lagu qoday oo qalab wax lagu qodo oo madaraf iyo matarafada iyo waxaankaasa iyo god qodan hal mitir iyo bar meelahaas oo maaragtay baanu ugu tagnay bay yidhahdeen. waanu kasoo noqonay intaasay ku warbixiyeen qoladii meesha aaday, lagamana ogola deegaanka. runtii wax aan maaragtay deen dadku ogeyn, odayaasha ogeyn, ama deegaanka ogeyn. garaan adigu waxaad ka mid tahay ismada deegaankaas baad ka mid tahay, sida aan laba soconana maalmahan waxaa la sheegay darad deegaanka ay tageen. xaggee ka yimaadeen? Somaliland bay ka yimaadeen, ma Puntland bay ka yimaadeen, ma Soomaali ay ka yimaadeen? xaggee ka yimaad banaad umalaansan deeraan ka yimaadeen? Soomaali kale ka yimaadeen caalamka? lama dhexdaan xidhiid ma lihin oo cid aan ognahay annagu ama aanu la hadalay meelay ka yimaadeen ogna garan mayno. laakiin saxaafaddu baanu ka maqlanay inay maaragtay qolada Puntland ay leeyihiin Somaliland bay ka yimaadeen, Somaliland maba ay dafirin inay ka yimaadeen oo maaragtay maayda yana saxaafadda ka hadlayeen. laakiin anagu labada qolo midna ma aana wicina deegaanka yagi waxaan ku aadsaday meelay ka yimaadeen aanan garanayn unbaan maaragtayaan ayaanu ilaalinaynay oo aanu maaragtayaan u dirnay ciidamo inayna soo noqonno insha allah. waa rajaynaynaa sababtoo ah dhulkay fadhiisanayeen ama joogeen oo dhan ciidan beeleed ciidamada deegaankaaba ku wareegay mana laga ogola meesha inay yimaadaan. hawadana waxaan u maraynaynaa waxaanan annagu raalli ka ahayn ama diyaarad ha wateen ama dameera ha wateen inayna iman karin. garaad si kulo baad u hadashay markaaga waxaa ka dareemay dadka deegaanka aan la socosiin si waxaa sheegtay waayo adigu isika deegaankaas ka mid tahay. maxaad u sheegaysaa hadday diyaaradahaas deegaanka mar dambe kusoo noqdaan oo leydi mar dadka maxaad u sheegaysaa iyaga haddaad dadku daawanaya ku dhegaysan maxaad u sheegaysaa? isimada dhaqanka haddaanu nahay oo deegaankaas haddaanu nahay sidayadaba arrintaas wax nalakala socotiyeena ma jiraan. meelaha waxaanu ka maqnanay dad le odayaasha wax ka mana ogin, lamana socono, dadkuna raalli kama aha, mana imaanayaan. waxaana raalli ka ahayna ma iman karaan meesha, iyana way ogyihiin. haddeerna kuwii meesha tegade cashar baa la siiyey, kuwa soo noqdana waa la siinaya haddii la haydno. garaad ma dhici kartaa dad deegaanka oo kasoo jeeda in waxaan iyagu wadaan ama Soomaaliland ka socdeen balse halkaa u dhigtay oo deegaanka iyagu ay diyaaradahan iyo baabuurtan duudaan marka halka maanan ka imankan garaad oo isku dhac dadka dhexdiisa ma inka imankan garaad? Cabdisalaan, dad deegaanka ah oo anigu aan ognahay ma jirto. dadka deegaanka way soo sheegi lahayen, waxay odhan lahayn annagoo deegaankii ah oo hebel iyo hebel la garanayo baa la soconay ahaan lahayen. marka annagu uma aragno inay dad deegaanka ay la socdaan. mar haddii aynay isa soo sheegin oo wax meel iska fadhiistay oo aan werigeedna dadku ku arag meesha aadna dadku uga yaaba ay yihiin, annagu ma aragno in dadka deegaanka la socdaan. isku horimaadna ma aha, waa dad soo duulay oo doonaya dalka khayraadkiisa iyagoon cidna wax ka weynay boobaan mana ogolin. baladina sare dhaqanku dhalkeyngeed hadda ku sugantiin badankooda arrintan wax ma iska wadaysano wax go-aan ma ka soo saarteen?
waxaan ku wada fadhinaa dheer aan odayaasha dhaqanka garaadadii ugaashkii suldaankii halkaan aan fadhinaa 7 ayaanu nahay hawlaha deegaanka ni joognaa dulkuna waa naga wada dhaxeeyaa wayna na saameeyay arintaas si wada jir ah ayaanu go'aan uga soo saarnay ah inaan waxba ka jirin imaana karin haddana waxaan ku dhigayaa garaad maxamed ismaan masqaro isla odayaasha deegaanka ama garaad bismillaah waa ku salaamayaa dhagtaro waa ku salaamayaa waxaan ku sheegayaa inay yihiin burcad bahiyeed kusoo duushay dad deegaankii oo jecel inay ka gurtaan khayraadka iyo waxyaalaha dhulka korkiisa ku kaydsan oo aan dadka deegaanka ahi ay xaq u leeyihiin cid waxna aanay ka ogeyn. Waxaan u aragnaa arrin maaragtay boob ah, arrin burcadnimo ah, arrin aan raalli gelinayn dadka deegaanka ah. Baan u aragnaa waxaana shacabku ku amran yahay meel allaale meeshay ku arkaan inay tallaabada ku haboon ee waajibkooda ka qaataan. Shacabka iyagana waa amaray, fariintaana waa qabaan, wixii ka yimaadeena kuwaa wareegaya. Haddii been loo sheegay nin meel iska fadhiyo aan waxba dadka iyo dalka ka ogeyn, haddii uu iyaga beer u sheegayo annaga ka mas-uula. Shacabku wuxuu ku amran yahay meeshay ku arkaan inay waajibka ay leeyihiin ka qaataan. Garaad ilaa iyo iminka deegaanka waad kasoo waad kasoo jeeda ama guud ahaan gobolka Sool Sanaag Cayn ismada dhaqankaad ka mid tihiin ma la xiriirteen waxaana meeshay ka yimaadeen kole Somaliland baa kaywaa sheegatay si inaga yimaadeene Somaliland ma la xiriirteen oo waxaan barnaamijkan macan baarista idinka wax malayn ka weyseeyo kala dhaqankooda isima ahaan annaga meeshay ka yimaadeen xiriirna nagama dhexeeyo lamana xiriirno wax doono hadda nagaga xiriirna ma jiro وعلي عثمان السعير الدكتور ورقة الفيشك على مجال اسمان للشانل مغرضة بوه والله حرمتك